السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تنبوا إن السلام ميل والبودي داونسين سود وهذا رمضان كريم. and هرتا مدة الله يا أبو حويان دتكم مركا أي صومان أنت أي بحان بحي مساجد الله سحران هل مر بقول بوي إلى يرى دعابل دلا يا دوت لايدي دونان بقول بوي موبايل كان ايفون كي هدي لو سودي taas ina ka yeelin noqday moobil taa quli boy mar hadii uu message seexanaayo maxal ugu yaraan uu seexdo meelaha ay roogu guyaalaan meeshan uu ku jiifo wallahi kuma gami kartid baadada taa qof caadi ah maraha meel lagu seexan karaa ma aha lafaha iyo dhabarka iyo meel walba ku xanuuniba ninkan laakiin isma dibin madaxa uu wax dhigto waa gamayba hadii de samow loo ilaaliyo alaasha ma hayi gal amal la qafay isdi laakiin ninkan oo masajid jeefo moobil giisana gacanta saan ugu ilaashanayo hadii ma ninkan kan asaga tabaqul boy rafaad ku gatay moobil kan yaamin baqul boy moobil kan taad ku dhay rafaad ku gatay qaab kale ilaalno wariyey markin be moobil loo ilaalna sana erba ala gaari iimaanka oo masajid kan odo baqul iyo mid kale la yaabin waxa weeyaan xagga ay ragu intay baxaan ay masaajidada aadayaan ay seexanayaan gabdhaha duhurkii u bilaabmay shaqadu macnaha duhurka ma aragtay adeega la doonaa suuqa la aadaa cadeed kuleyl waa la soo laabanaa hilib baa la jarjaraa cunta la karinaa wixii ba hadana la sii diyaarinaa waxba la shiidaa macnaha gabdhuhu maalintii oo dhan way shaqeynayaan annaga oo boqolayaal oo macnaha ay naga dhaadacsan tahay waliba waxaanahay rag adag masaajidka seexanana saano kala wada noqonna gabigeenu bal waxaan eegay imika xayawaan meel u dhameeyaan waxaan bal dadkan u fiirsa bal imika dadkan eeg bal ani markaa meesha waxa iga cad gabdhuhu inay u adkeysan karaan gaajada ayna ragu gaajada u adkeysan karin taas ay cadde sababtoo ah beerka wada jiifna waraa macmuusa la socda xilna xageen aadaynaa masaajidka maxaan ka qabannaa qur-aan la akhrisanaya sugeemo miyi waa la seexanaya ma aniga keliyuunba misoorta idinkunood ku jirtiin aanu weligay masaajid ma dhex seexanba istaqfurla maraa khuruuj baxnay macnaha marka waa khuruuj de laakiin ramadaan caadi aan masaajid weli ma dhex seexan biyaa rag waa wax ad waana wax adag biyaa aweebuna waa wax midabkoodu goore yahay ama grey u yahay aada u fudud oo khafiif u ah aanu waxaa ma ogi laakiin sheekhu wuxuu ka hadlay dhigisina balle runta macquule labada biyo marka isku dhex galaan mid alla midkii raxiibka ku horeeya meesha wax la ilaahay ku dargalay wax ku beerma hadday biyaha ragu ku horeeyaan cunugii biidni illaahi wuxuu noqonayaa wax la ana cunugii wuxuu ekaanayaa aabi hadday meesha ku horeeyaan biyaha dumarku ay ku horeeyaanna cunugii biidni illaahi wuxuu noqonayaa wax dhadi marka islaamta hadday kaa quruxsantoo din fool xun tahay oo aada quruxsanayn marka u horeeya macnaa waxaa weeye ha ku boodina golladi islaanta horta golladi hadday kaa quruxsan tahay si ay biyaheedu biyahaaga uga hor yimaadaan oo raxibka ay ugu hor dhacaan hadday u hor dhacaan gabdhuhu iyaday u ekaanaya dhawaan waa lagaa guursanay gabdhaha laakiin adiga ajaf haddaa tahay fool xun oo adiga aada fool xun tahay aba meeshiina marka horeba aad ku boodo dhawaan islaam meesha maxaa imari hay sheekh hay sheekh waa fahmay muhiimaddu waa inaanagu dambayno soma ana hadda rabno ciyaalkayga inuu qurux badnaadaan waa inaanagu dambaynaa diyaar waay oo maasan tahay waraa ragu waa maqlisin dambeeyaha horeyn degdega joojiye barnaamij kan waxa waa barnaamij jilis oran jiriyaad guursanaysaa yaa shaqaale ka dhiganaysaa yaa sidilaysaa barnaamijku saas waay ninka soo haaranne waa disle cabdilli ka soo haray
maalinahay maxaan soo hare inuu guri ka shaqeeyo cuntaa cunaa meesha qubdaadana wuu tatiraa gabadhaan haddii caafimaad alxamdulilah waay sababtaa maalmo dhoweyd aada u xanuunsanaysay maraan isdhahayba gabadhaan markii xanuunsanaysay ma wacdaayo ma dhahdaa maraa ilaah ku caafiyo anigana niyadaadaada wax igu haysay iska kii caafiya anagoo ku caafiya maraa isdhahay dhe haddana waxaan ogaadayba ugu dambeynta adu inay waxaas muhiim ahayn oy wax walba niyada yihiin niyadaan naga duceeyey alxamdulilah de haddana waatan maasha allah soomaali ma ihi haddada aan kula fadhiyo soomaali ma ihi daanu soomaali maxaad ushay naga wada saaray jinsiyad markaad ugu soo celiso jinsiyad soomaalilan darbaan ah jinsigay waayo halkaan ku dhashay wismi jinsiyadeedu waa soomaalilan darbe niyow social mediaha waxaad ku arki mar walbaba dad idioga dhiibanaya gabadhaan markaan u fiirsaday adugu wadaniyad aan dhahno laakiin gabadhaa halbay ku khaldantay oo waxay macnaha kala garan weyday lahjad iyo luuqad macnaha iminka anigu luuqadda aan ku hadlayo iyo luuqadda aad ku hadashid af soomaali waay laakiin waxaanu ku kala duwannahay lahjadaha reer jijiga iyo reer hargeysa xoogaa weysyeerasha bahaan marka laga hadlayo dhanka lahjada reer jabuuti lahjad gaaray bay leeyihiinba reer xamarkuna waaba dee nihiihi aladhaa kuwaas abooy sokorta ma keentano aladhaa kuwaas manaa waa lahjad markaa laakiin dhammaanteenba soomaali baan naho af soomaali baan ku hadalnaa haddii hoos loo sii degade qof walba waxyaa badan u sheegan karaa ma fahantay laakiin inagu soomaali baan wadanahay kuwa jabuuti degan soomaali waay laakiin baasaboorkoogu waa jabuutiyaan dee kuwa soomaalilan deganna soomaali waay laakiin baasaboorkoogu waa maxay maxaa la aqoonsanaada ama yaa la aqoonsanaanay baasaboorkoogu waa soomaalilan calan gaaray leeyihiin meel gaaray leeyihiin markaa qof walba waa soomaali laakiin meelaha qaar aan ku kala hadhaa ugu dambeynta meelaha qaar aa dhahaa qofkan waxaan waay qofkanna waxaan waay arrintan ah soomaaliya iyo soomaalilanna meelo fogfog iyo gaadho macal waxaa arkaysaa fideoga maleeg ninkan calankii soomaalilan soo qaatay waa ku istaagaa musqushuu la aadaa macnaha heerkaasaanu maraynaa qof walba wixiisa inuu iska ahaado oo laakiin xadadka qaar la dhaafinaa fiican in calanka soomaali lagu istaaga qalad waay calanka soomaalilan lagu istaagay qalad waay markaa calan ay dad samaysteen haba ku istaagin baba maxaa ugu istaagay waay a calan uu qof samaystay uu istaagay maxaa waxaa la rabtaa inaad u samaysid markaa qof walba wuxuu yahay wuu yahay wuxuu isagu yahay wuu yahay qof ibnu aadam waxaa tahay kaama bedeli kara moogta markaa waxaa tahay ku faraxsanow laakiin dadka ibnu aadamka ha kuxaad gudbin marka aad ba ugu maadsan daawashay fidiga daawateen hanay ilaahuiyo dhaqanka manaa liketa sheerta iyo subscribeta oo inooyo fidioga dambaadu ilaahay idhaahdo peace I love.